وزارة بيرها هي حكومة فدرال كسومالي وحوجين إيسا وضا شاقين تيسكاشيكا كردحيا وزارة ده بيرها هي دولة قبلة دي ده هي شرار انتاسي لوغا هدليا وحاو كرد عيمان تي مقالة ده تن مقدشو حبيب أحمد علي أي إنوغا قيب غلا شركان واربحين تاوركان أيون إنوغا دياري shirkan oo looga hadlayay sidii ay wada shaqeyn lahaayeen wasaaradda beeraha iyo dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka beeraha ee xukuumadda Soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda qaar kamid ah agaasimaha waaxidiyada wasaaradda agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha ee dawlad goboleedyada iyo qubar ku xeel leh dhanka beeraha shirkan oo socon doona muddo 2 bisha ah ayaa diirada lagu saari doonaa sidii loo sameyn lahaa qorshe howleed ku aadan dhanka beeraha si ay wada shaqeyn buuxda u dhaxmarto wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada حسين حاج معو او قبير نكا بيرها اسلامر كان احمد مشروع عن اي ميدو يورب ايا فافاهين كبحيي مشروع عن اي قيبا او كوكمنان دونو مركا مشروع عن او اي متقانا فنغريين ايو دا ادم سميث ايو اس اي تي جينا اي معنا ان امبلمنتيشن كيسا وحكا له او غارهان اي كلا شقينا يان وزارة دا بيرها وحوا اي قيبا بدن ايو لي هاي قيب وحوا اي و value chain او analysis oo dalagyada oo maanta ma taqaana ka baxo gobolada kala duuban waxa ugu muhiimsan laga qaadan doono oo la sii fasiri doono ama laga hadli doono sida loo horumarin lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Dr. Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ujeedada mashruucan loo sameeyay ay tahay sidii loo heli lahaa qorshe mideysan oo loola togay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha wasaaradda beeraha waxaa laga sugayaa ummadda Soomaaliyeed wasaarad baa waxba qaabishan tahay anaga waxay cunay lahaayeen noloshoodi waxa noloshiina waxay ku dhismaysay ku hagaagaysa inaan si wada jira ugu guntano dawlad goboleed iyo federal hay'adaha yani beeraha ka shaqeeyana inaan isku af kula hadalno programkan waxa loo sameeyay isugu nimidana waxa weeye inaan isu helno hal program oo isle oo gobol kasta yaala federaalkana yaala wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya mudane Saciid Xuseen Iid oo furay shirka ayaa sharaxay ahamiyadda uu shirkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed isagoo dhinaca kale tilmaamay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay wada shaqeyn dhow la yeelato wasaaradaha beeraha ee dawlad goboleedyada dalka shirkan ahamiyadda uu leeyahay waxa weeye in sida ogtiin Soomaaliya beeruhu iyo horumarka waddankan uu burburay waxaa la arkay wixii socday oo mashaariic ahaa way baabeen dib loo soo nooleeyay si cilmiyeysan oo mas'uuliyad ah oo dawladdu ay liir ka tahay wasaaradaha beeruhu ay liir ka yihiin in loo soo nooleeyo sektorka beeraha annaga ka federaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradaha heer maamul goboleedyada la shaqeyno baahidooda inaan ka caawino inaan maareeytay waxaa la arkay wixii horumarinaya in dadka adduunka ka imaanayo baahwadaagta aan la nahay inagoo wada socono inaynu baahideenna u gudbino inaynu maaragtay shirkan oo daba socda kulan 28-kii bishii Abriil ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha ee xukuumadda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aano wax ku ool ah oo lagu horumarinayo wax soo saarka dhanka beeraha ee dalka xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho